madaxweynaha Soomaaliland iyo wafdi hoggaaminaya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ku sugnaayeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya isagoo madaxweynuhu kaga qayb galay shirka Midowga Afrika oo ka socday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Wafdigaasi uu madaxweynuhu hoggaaminayay ayaa maanta si diiran lagu soo dhaweeyay magaalada Hargeysa, waxaana kulankaasi iyo sidoo kale shirka uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliland ka warbixiyay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland, isagoo kulankii uu la qaatay sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka warbixiyay wasiir Furoton wasiirka arrimaha Maxamed Raxiim. Alxamdulillahi Rabbil Caalamiin wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Dhammaantiin warbaahinta waan salaamayaa. Waxaan filayaa maanta waa dhantiin inaad dee war weyn oo xisaal filaya runtiina wuu yahay war weyn baa jira oo baahnaa. Anigoo ku hadlaya magaca wafdiga jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu madaxweynuhu hoggaaminayay ee ka yimid dalkaasi waan idin salaamayaa. Ummadda reer Soomaaliland waxaan jeclahay inaan salaamo baalkan magaca ku salaamo. Wafdiganu sidaa la wada socotaan waxa ujeedadiisu ahayd ama uu ambabaxay inuu ka qayb galo sida caadada u ahayd sanad walba shirka Afrika ee guud ee golaha xaalada isugu yimaado waynu ka qayb qaadanaa. Waxaanuna u tagnaa qadiyadda Soomaaliland sidii looga howlgeli lahaa ee diblomaasiyad ahaan iyo siyaasad ahaan iyo hayaan iyo dano. Ujeeddada shirka loo tagay sidaasay ahayd. Shirkaa markii hore waxaa tagay aniga iyo shaqsiyaad kale oo iyo maxaa ahto reer Soomaaliland iyo safaaraddeenna joogta Addis Ababa. Muddo markuu socdayna waxaa noo muuqatay in uu ka miisaan weyn yahay oo qolays badan oo intayadii halkaa markaa joogtay ka ballaadhan in loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed ayaan madaxweynaha ugu yaaray. Madaxweynuhu si degdeg uu ku soo baxay 12:00 subaxnimaan la soo hadlay 6:00 galabnimaana makhrikeeda Addis Ababa ayuu joogay, isagoo markaa dareemay baahida halkaa loo qabo inuu yimaado oo ka qayb galo shirkaas. Shirkaa muddadii aan joognay mar hore iyo mar dambaba waxaanu la kulanay oo aragnay oo qadiyadda Soomaaliland aanu kala hadalay oo aanu isku hor fadhiisanay madax badan oo Afrika iyo dad badan oo kale oo caalamka oo kasoo qayb galay shirka ama maxaato goobjoogka ahaa madaxweyneyaal hadday tahay wasiir hadday tahay laamaha maxaato madasha golaha Afrika hadday ay tahay iyo hay-ado kale oo caalamiya oo fara badan ayaan halkaa kula kulanay. Aanu ka wada hadalay qadiyadda Soomaaliland. Ilaahay mahadin ka gaadho. Waxaan u aragnaa shirkaasi inuu guul aanu ka gaadhnay oo danihii aanu ka lahayn ama xataa looga baxnaa aanu ka gaadhnay. Aad iyo aad buuna mataqaanaa aanu guulo badan uga soo hoynay. Arrintaa qadiyadaas shirkaas haddii ay tahay kasoo qaybgalkiisa iyo degitaantahay mataqaanaa meelihii aanu tegan iyo ciddii aan la kulminay dowladda Itoobiya iyo intii kale aan la kulanna si meeqaankeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhaweeyey. Meeqaan la siman ama la mid ah haddaanuba ka heersarayn waddamo badan oo Afrika ama dalalka Afrika oo dhan intii meeqaankii la siiyey madaxdooda ayaa madaxweynahana la siiyey dhalul soo dhaweynayay aanu kaga qayb qaadanay meel walba oo aan joogay. Waxaan idiin sheegayaa in ra-iisul wasaaraha Itoobiya guddoomiyihii cusbaa ee loo doortay maxaato Afrika sanadka kan iyo dhammaantood inaanu lala kulmay oo madaxweynuhu uu la kulmay wixii sidii loo baahnaana ay u kulmeen. Waxaan kaloo idiin sheegayaa oo laga yaaba kulley inaad su-aasheeda iyadu malaa la wada taagantiin oo tagu weynaa aad danaynaysaana ay tahay madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayay ku kulmeen.
مدشاس واحد مال مدحدي أفريقيا أو دم أي إيمانسي أو لغو هذا مستقى هذه مركي أفريقي الشركة الماضي مدحدي ويسسي مع السلامين السي ولا سسي أركي ولا سسي بقاعدين يجي ولا بلما يجي سلاس أي مدحونه كنت جي مدح فرماش على مركز ماشي مسقوي جرا سلاس مسقنا قيمي سلاس يسقوا أركين مركز ولا أنت سوق كوكوية حمسة شام حسين حمسة وو ستار تي في هرجس